kamaal maxamed ismaaciil waxa uu dhashay sanadkii kun sagaal boqo i sdeedii waa ninkii nasiibka u yeeshay inuu nashqadeeyo oo dibudhus ku sameeyo masjidka xarameynka iyo masjidunnabowi waxa uu ahaa qofkii ugu yaraa ee ka qalanjabiya dugsiga sare ee dalka masar waxa uuna noqday qofkii ugu da-da da yara abid ka qalanjabiyey kuliyada boqortooyada ee injineernimada kadib waxaa loo diray yurub si uu u qaato shahaadooyin dheeraad ah oo la xiriira qaab dhismeedka islaamka wuu ahaa injineerkii ugu horeeyay <muchos> ee la wareegay maamulka guud ahaan ee nashqadeynta iyo dibudhiska musdidal xarameyn inkastoo heer sare ka gaaray nashqadeynta khibrad badanna uu u lahaa hadana waxa uu diiday in xitaa hal diinaar uu ka qaato dhamaystirka howsha adag ee loo dhiibay waxa uu diiday inuu wax lacaga ka qaato nashqadeynta injineernimada iyo kormeerkiisa dhismaha inkastoo dagaalo lacag lagu siinayo sameeyeen boqor fahad iyo shirkada binladiin dadiisu sideetan jir ayay ka weyneed markii uu saxiixayay qandaraaska nashqadeynta iyo dabudhiska masjidulxarameyn iyo masjidul, masjidul nabowi intaa kadib waxa uu noloshiisa oo dhan ku qaatay kashaqaynta goobaha barakaysan isaga oo aan la wadaagin warbaahinta ma uusan guursan ilaa uu gaaray afar io afartan sano xaaskiisa waxay u dhashay hal weel kahor inta aanay dhiman kadib waxa uu noqday doob naftiisa u huray cibaadada ilaa uu ka dhintay waxa uu noolaa inka badan boqol sano marka laga soo tago nashqadeynta masjidalxarameyn iyo masjidun nabowi waxaa kaloo xusid budan in qalabka loo isticmaalo dhismaha uu yahay mid naadir ah haddii aad nasiib u yeelato inaad booqato meelahaas barakaysan waxaad ogaan doontaa inkastoo uu kulayl badan ka jiro dalka sacuudiga haddana sakaxada masjidalxarameyn ay tahay mid qabow oo marka la taabto